xiriiryaha gobollada galbeedka Soomaaliland ee xisbiga mucaaradka ee u ciid ayaa tacsi waxa uu u diray allah u naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi mucaaradka ee u ciid oo ku geeriyooday magaalada Dubey. faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Nuux Kadiye. allah u naxariistee waxa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday caasimada dalkaasi imaaraadka carabta ee Dubai guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi u ciid rofesor aadan jaamac hoori isla markaana ka tirsanaa xisbigaasi u ciid 10 sano ee ugu dambeeyey ahaana guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi u ciid ayaa waxa tacsi tiiraanyala maanta u diray xidhiidhyaha gobollada galbeedka ee xisbigaasi u ciid kaas oo warbaahinta maanta ugu waramay magaalada Boorama. waxaana uu ka waramay taariikh nololeedkii marxuumka Cumar Daahir Cilmi oo tacsida diraya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa shalay abaar 11-kii subaxnimo waxaa geeriyooday rofesor aadan jaamac hoori oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u ciid. sidaas darteed waxaan leenahay ubadkii eheladii iyo qaraabadii iyo dadweyne ummadda ku dhaqan gobollada Awdal iyo Sarre ilaahay samireegana ka siiyo, isagana naxariistii jana allah ka waraabiyaan leenahay. wuxuu ku dhashay magaalada Sayla, wuxuuna dhashay 5-3 1911-kii. halkaas ayuu dugsi qur-aanka ka galay 1918-kii ilaa 1919-kii ayuu dhamaystay culuumta diiniga. 1916-kiina wuxuu galay waxbarashadiisii elementariga isagoo ka galay dugsigii hoose ee degmada Sayla. 1916-kii ayuu soo wareegay waxbarashadiisii dugsiga dhexana wuxuu ka galay degmada Boorame, halkaasoo uu ku dhamaystay 1917-kii. wuxuu ka shaqo galay wasaaradda waxbarashada isagoo macalin ka noqday dugsigii sare ee Sheekh Bashiir ee caasimadda gobolka Sabeel degmada Burco. kadib muddo markuu halkaa joogay wuxuu maamulo ka noqday dugsigii sare ee Gaalkacyo ee Umar Sanatar ayuu maamulo ka noqday. wuxuu mar labaad loo bedelay Muqdisho dugsigii sare ee 15 May oo halkaasoo isagana principalka ahaa maamulo ka ahaa. muddo kadib waxaa loo soo bedelay wasaaradda daakhiliyadda ama wasaaradda arrimaha gudaha isagoo guddoomiye ka noqday gobolka Nugaal ee caasimadda ay u tahay Garoowe, halkaasoo muddo 6 sano uu joogay. waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.